maxkamadda magaalada Wajir ayaa shalay saddex nin oo ka soo jeeda dalkaas oo dibar ku xukuntay 15 sano xarag. Saddex nin oo magacooda kala yahay Islaahi Juma, Idruus Cabdiraxmaan iyo Mabruuk Cali Aydiibu ayaa waxaa lagu qabtay Kutulo, xadka Mandera iyo Wajir. Taariikhda marka ay ahayd 19/10/2018. Saddexda nin ayaa lagu eedeeyay inay u socdeen dalka Soomaaliya si ay ugu biiraan ururka xag jirka ee Al-Shabaab.